marka hore waa idin salaamayaa. Adeecada S N T V waa adeecada qaranka ah. Wixii maanta inta ka dhacay baan idiin sheegayaa, war yaroo koobanaa inka siinaya, wax ka zaa'ida ma jiraan. Maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday, qoriga la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fudud qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay, waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen, askarigiina waa soo dhacay. Qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qori ay noqotay, labadii qori ayay ku dagaal galeen. Marka baabku waa sidaas. Waxa meesha ka dhacayna waa intaayada, wax ka gudubsanna ma jiraan. Hawshana hadda waa degan tahay, maxaabiistiina gacantaa lagu hayaa.